بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto bulshada Soomaaliyeed inay tahay xukuma jiraan weerarkii filanimada aha doqonimada aha qawaarigta soo qaadeen inaan waxba ugu gaarin waafaq qabna aniga iyo masuuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka han marka la diyaadinaya alxamdulillaah rabbil caalamiin dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay dagaalka wuu soconayaa waana laga guuleysanayaa waxaan ugu bashaaranayaa umadda Soomaaliyeed maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray qawaarijta waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd qawaarijta waxay sameeyeen waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex toddobaad ka badan furmaha hore dagaalkan ku sugnayn haddana waan ku sugnaanayna insha allah guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala dabargo iyo qawaarijtana waa la joogaa dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay wuuna fashilmayaa insha allahu tacala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu